marba marka ka dambeysa iska soo daba dhacay soo baaqida loo jeedinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya xubnaha mucaaradka iyo kuwa xubnaha ka dowladda Soomaaliya ayaa golaha ammaanka ee qaramada midoobay shalay kulan degdeg ah ka yeeshay xaaladda Soomaaliya gaar ahaan ismarwaaga ka taagan arrimaha doorashada xilli mudaxileedkii dhamaaday madaxweynaha Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo golaha ayaa kulankaasi warbixin muhiim ah uga dhageystay gargaarka ee xogaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Iswaan waxaana dib ka soo saareen warbixin ku saabsan doorashada Soomaaliya xubnaha golaha amaanka ayaa sheegay in soo dhawaan ay dadaalada socda ee lagu doonayo in lagu fuliyo heshiiska 17ka bisha September hase yeeshee waxay yiraahdeen in ay aad uga walaacsan yihiin wada hadalladii ugu dambeeyay ee dhulka Sabareeb ay soo dhamaadeen ayaa waxa heshiiska laga gaarin waxaanu ku baaqinaa hoggaamiyasha Soomaalida inay si degdeg ah dib ugu bilaabaan wada hadalladii ayna dib uga shaqeeyaan danta shacabka Soomaaliya si ay heshiis u gaaraan doorashooyinka iyadoo aragtida tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto doorashooyinka ayaa lagu yiri qoraalka soo baxay amaanka waxaan sidoo kale soo dhaweynaa dhawaa qabsi ee wada hadalada dheeriga ee dhacay 17ka bisha February ayaa lagu wariyay qoraalka mar kale wada hadalada 17ka bisha February ayaa si kastaba waxa soo galay magdi cusub ka dib markii baabulka Puntland ay sheegtay in aan lagala tashan taas beddelkeedan ay ka soo jeedisay in lagu qabto magaalada Muqdisho lagana qayb galiyo dhammaan saabilada siyaasadeed ee dalka Soomaaliya xamsadalha telefishinka madaxa banaana star